dowladda Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa meel halis ah ayay ku socotaa, waayo dadkii laga ilaalinayay dowladnimada inay caqabad ku noqdaan ayay xil u dhiibay. Marka anigu waxaan is leeyahay, xukuumaddan hadda lasoo dhisay khayrkeeda Allah na siiyo, shartidana Allah naga hayo. Laakiin aniga hadda waxaan filayo kama filayo wax la yidhaaho in hore loo socdo, kama filayo. Tan kale aniga waxaa iga sii farxad badan bo ninka Sheekh Mukhtaar Roobow oo muddo 4 sano ah xabsi ku jiray aan la soo magaabo, aad ugu faraxsanahay. Helay weli helay ma sahnayn Facebook lay daawanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aniga aragtida ku taagan horta waa dad qaraabanahay, familia isku dhownahay. Qaraabo ku taagan? Haa, qaraabanimana ma aha, laakiin dhaqankiisaan aqaanaa. Nin nabad jecel. Muddo 4 beri kabacdi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay gulihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. 25 wasiir ku-xigeen iyo 25 wasiir dowle ayuu u magacaabay xukuumadda cusub ee xilligan sida dhow la filayay inay ula shaqeyso madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. In muddo ayaa laga dhar sugayay mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo gulihiisa wasiirada shalay ayuuna ku dhawaaqay isagoo kulamo badan, la tashiyo badan ula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo beelaha sida loo kala qaybsanayo 4.5 ama 4.5 oo loo kala qaybsanayo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa garowsaday in shalay uu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan la dhexqaaday muuqaal baahiyaha Rais TV ayaa wax ka weydiiyey siday u arkaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiin saameyn leh oo ka soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabkan ayaa sidoo kale waxay dhanka kale ka hadleen magacaabistii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay hogaamiyihii hore kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Roobow ama Mansuur uu ka mid noqdo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Mukhtaar Roobow oo ahaa hogaamiye hore oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab marna soo noqday afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayuu Xamse Cabdi Barre u gartay inuu ka mid noqday golihiisa wasiirada isagoona u magacaabay wasiirka diinta iyo qaabta iyo la dagaalanka argagixisada. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo ka hadlaya siday u arkaan wasiirada shalay uu ku dhawaaqay wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdi Barre. Aad baad u mahadsantihiin saacad igu soo dhaweyseen. Magacayga anoo Maxamed Cabdiraxmaan Aadan anoo ah Cabdiraxmaan. Shalay golaha wasiirada lagu dhawaaqay, aragtidaada ka waran sida loo magacaabay iyo dadka shaksiyaad kale soo xulay golaha wasiirada. Markaan haddan waxaan idin kaga sheego golaha wasiirada si wanaagsan baan usoo dhaweyneynaa. Si fiican waa loo soo magacaabay. Soomaali war kama dhammaado, wasiir kasta la magacaabo, nin kasta buu wuxuu leeyahay anaga haddaa lay magacaabo waa hadlaya. Soomaali waxaan u sheegayaa jagadan dadka ma wada deeqdo, qof kastaba haddii qof walaalkiis loo magacaabo inuu ku qanaco oo ku sharafo Soomaalinimada iyo muhiim bay u tahay. Waxaan u sheegi lahaa dadka cabanayo, haddii jagadan maaha meel mashaar laga doonanahayo, meel ma tagaana oo ilmaha lagu biilanayo maaha, jagadan jago Soomaaliya iska leedahay waay. Ummadda Soomaaliyeed in wax looga qabto abaaraha, muxuu ahaa burburka, iyo muxuu ahaa qabiilkan oo Soomaaliya isku baabi'isay oo ilaa imankadan maaragtay qabiilkan sii socdo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa jagadan haddii walaalkaaga loo magacaaway, haddii ilaahay nafta kugu samo jago, haddaad u baahan tahay waad helaysaa maaha. Arrintan jago maaha in waddanka abaarta laga bixiyo oo muxuu ahaa shidaal yaridan in shidaal ee loo qodo oo ummadan maaragtay dhibaataysan in wax loo qabta meesha looga baahan yahay. Mukhtaar Roobow in lagu soo diro aad baan u taageeraynaa. Jagada loo magacaaway ma ahe shaqooyin oo ka badan ka tarba in loo dhiibaa ka ahayd. Sheekh Mukhtaar Roobow aqoon baan u leenahay, waan naqaanaa. Aqoontaan u leenahay waa nin geesi ah oo runlow ah, beenta aan sheegaynin oo waxa qabanayna dhab ay ka tahay, Soomaalinana dhab ay ka tahay. Ninkain hilkan maaha hilalka looga diro ayuu mudan yahay. Awalan horta salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. An ugu horeyn aan baad saxaafadda aan gaar ahaan Rais TV aad baan u salaamayaa shaqada baaxadda weyn ee ka hayaan magaalada Muqdisho iyo adduunka dacaladeeda aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan laba eray aan ka yiraahdo ra-iisul wasaaraha cusub Mr. Xamse
aan horta waa lagu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaare oon ku soo dhaweynaynaa welcome gacmo furan ku soo dhawow ayaan leenahay balse waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin siyaasi walba ama qof walba maanta xil loo dhigo waxaan aragnaa danihiisa gaarka uun keliya ka fiirsada wallaahi mukhtaar roobow dad badan oo shabaab ka soo goostay dowladdu way ka buuxaan wayna joogaan marka dadkaas kama dubna mukhtaar roobow mukhtaar roobow waa nin karti leh waa nin waxqabad leh wax walba oo horay oo u soo sameeyey wuu ku qamameeyey wax walba oo horay uu ahaana hadda maanta toobadaa jirto wixii wuu ka soo laabsooma mar qof walbana jooskiisa asaa iska leh marka waxaan ugu baaqayaa roobow xilka laguu doorta allah kula garab kalo waxaan kaaga fadhinaa in aad adiga waddanka waxaa ka qabatid aragtiday eeda ugu faraxsanahay ra-iisul wasaare xamse iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud mar walba waan taageersanaa sidoo golaha wasiiradda usoo xulana eeda ugu faraxsanahay tan kale aniga waxaa iga sii farxad badan ba ninka sheekh mukhtaar roobow oo muddo 4 sano ah habsi ku jiray in la soo magaabo aada ugu faraxsanahay helay weli helay ma sahnayn facebook lay daawanahay aada iyo aadaan ugu faraxsanahay ani ninkaas dulmiga lagu xiray aada ugu xumaaya haddana haddii wasiir ay ka dhigeen weliba in ay madaxweyne koonfur galbeed nagadan rajaynaya tan kale wasiiradu waa taageersanahay dowladda mar walba waa taageersanaa haddana waa taageersanahay insha allah waxaan u rajaynaya inaad guulaysan doonaan waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waxaan ugu baaqaya inaad waddankan si fiican gacanta ugu qabtaan aa u dhisaan saasaan u rajaynayaa ani aragtiga ku taagan horta waa dad qaraabanahay famil waa isku dhownahay haa qaraabanamana ma aha laakiin dhaqankiisaan naqaanaa nin nabadda jecel sida iskale owl dadkan soomaalida dhammaantood waa isdileen waa isbaabi'een laakiin markuu lagu leeyahay ninkan argagahaysa waa dhiiga galay markuu lagu leeyahay arrin qabiil loo haystaa taas daraaddeed ninkaas waa la yaqaanaa ani waxaan dhehi lahaa in siyaasadda hal mar si fiican loogu tijaabiyo taasaan oran lahaa bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan leeyahay xukuumadda cusub baa lasoo dhisay allah ka dhiga xukuumad khayr qabto laakiin waxaa la yidhi laf timir baa ku jirto reerkii libaax baa soo galay nin oo anuma bulshada dhanna ay taqaano dadka wuxuu u geystayna ay qof kasta oo soomaali ah ay og tahay asagana dadka laga fariisiyey oo laga xareeyey in maanta lagu soo daro golaha wasiirada ah waa nasiib darro xukuumadda lasoo dhisay oo madaxweyne xasan sheekh iyo wasaare xamse ay soo magacaabay waa nasiib darraan ku leeyahay wallaahi waxaan u malaynayaa soomaaliya oo dhan xukuumadda lasoo dhisay qofka ugu saamaynta badan ama ugu hadala kaxaynta badan way dareemi kartaa wax la qarqariyona waa laga fiican yahay dowladda soomaaliya maanta waxay ku jirtaa meel halis ah ayay ku socotaa waayo dadkii laga ilaalinayay dowladnimada inay caqabad ku noqdaan ayay xil u dhiibay su-aashaasna waxa waaye lama qarinayo waxa waaye waa ninka la yidhaaha roobow cid walbana way taqaanaa dhibaatada uu u geystay soomaali way qof ay ka qarsoon tahay male adiga mukula tahay nin xirnaa oonan maxkamad lasoo istaajinin oo isla maanta soo bixi haddana magacow adiga shakhsiyaantaada ku weydinayaa ma kula quruxsan tahay dowladnimada ma ku quruxsan tahay waa maya waxaan isleeyahay aniga dowladdii hore maxamed cabdullaahi farmaajo roobow hadday fariisisay maslaxad dc bay ka talisay iyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed ay ka talisay in la fariisiyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed iyo maslaxaddiisa ahayd maantana waxaan leeyahay bannaanka loo soo bixiyey xil baa loo dhiibay dee wixii ka dhashaan si weyna marka ani waxaan isleeyahay xukuumaddan hadda lasoo dhisay khayrkeeda allaha na siiyo shartidana allaha naga hayo laakiin aniga hadda waxaan filayo kama filahayo waxa la yidhaaho in hore loo socdo kama filahayo muddo ayaa laga dhar sugayey ra-iisul wasaare xamse cabdi barre inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub ee soomaaliya shalay ayuuna ku dhawaaqay wasiirada cusub ee soomaaliya iyadoo ay ka soo dhex muuqdeen siyaasiyiin ku cusub saacadda siyaasadda iyo siyaasiyaad horay xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray anas maxamed soomane
رايس تي في موقدشو. هرمود ADSL بلاس و أدوغ عصوبو كو سهلية إناد كو حرناتو إنترنت لي حوارة ديرية أفر يلاباتن كساع كو درسو ADSL بلاس وحو كو سينا يا لاين دي لاينات كو لحريري كرتو أصحاب تادا قرابة دا أما أد كو فولين كرتو هولا حفيس كاقا كاس أو أي لسعوتو دقيقة دو فريئة حرموين كالدوان أو قيمة جبن يا إناد صفو دودو حويلان كرتو حساب تادا موبايل كا وقار كم إذا فايدوينك أذيق إنترنت كهرموت ADSL بلاس قريقا حفيسك أما حرونت شركة دادا استعمال ADSL بلاس وكحرنو دون إذا